shirkadda isgaarsiinta geeska ee tala Soomaaliya maanta qadarkii lacageed ee ugu badnaa ugu deeqday dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Soomaalila tala Soomaaliya lacag nus milyoon dollar dhan waxay saaka ku wareejiyeen gudida abaaraha heer qaran ee Soomaalila munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta dhexe shirkadda tala Soomaaliya magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland mas'uuliyiin ka mid ah maamulka shirkadda caalamiga ah ee tala Soom iyo xubna matalaya gudida abaaraha ee lacagtani wareejinayay ugu horreyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda tala Soom ee maanta wareejinaya lacagta ay abaaraha ugu deeqeen xubnihii halkaasii ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha shirkadda tala Soom Cabdikariin Maxamedeed iyo mas'uuliyiin kale waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waa ogtihiin oo dalka ilaa sanadkii hore duruufo abaareed oo ba'an ayaa ka jiray waxaana waajib inagu ah in walaaladeenna tabaaleysan aynu u gargaarno iyadoo taa shirkad ahaan aanu ka duuleyno ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada siteska shirkadda shaqaaleweynaha shirkadaha waxa ay ku soo urutay taladii in abaarta inkasta oo ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu ummadda uu kaafii karo oo uu ka soo jabin karo haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan na saaran inaanu kaga qayb qaadanno oo shaqaaleweynaha shirkadaha Telesom Group oo ka kooban shirkadda isgaarsiinta Telesom Dar es Salaam Bank Som Gas iyo shirkadda Leerka Tag in muddo saddex bilood shaqaaluhu mushaharkooda uu qaybo ka mid ah u jaro dadka walaalahooda ee abaartu ay tabaaleysay madaxda shirkadduna iyaguna ay wax ku daraan saamilooduna ay wax ku daraan taas oo markii aan isku geynay noqotay lacag 500,000 oo dollar ah anigoo ku hadlaya magaca saamilayda shirkadda waxaan aad iyo aad ugu guuxsanahay ama ugu qushucsanahay waxbixintaa bixiseen qadarka lacagta intaa leeg sidoo kale munaasabadii tala Soom ay ku wareejinaysay lacagta 500,000 ee kun ee dollar ahayd ee ay abaaraha ugu deeqeen waxaa ka hadlay xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda ganacsiga diinta iyo awqaafta waxaana ay ku ammaaneen shirkadda tala Soom kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto qaranka Soomaaliland iyo doorka ay ka ciyaarto dalka marka ay dhibaatooyin yimaadaan waxaana hadaladii wasiirada ka mid ahaa waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Soomaaliland tan maanta aad keenteen waa tu aad iyo aad tusaysa inay tala Soom naxariis dhow u leedahay dadka reer Soomaaliland way shirkad maanta 500,000 dollar bixisay oo markii horena ka qayb gashay runtii dee ma jirto marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa aad baanan idinku ammaanaynaa waanan idinka gudoonay runtii waxaanu jecelnahaynaa inaad nala qabataan hawsha waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa mar labaad inuu ilaahay nagu kulmiyey maanta ambasaadar goobtan barakeysan xaruntii Telesom oo aynu ku gudoomi doono deeqda qiimaha badan ee nus milyoonka 500,000 dollar oo runtii ah deeqdii ugu weyneyd ee shirkadda ay bixisay runtii shirkadda Telesom maaha oo keliya musaam qabo abaarta oo keliya maaha waxay ka qayb qaadataa adeegyada kale ee oo dhan ee maxay tahay runtii bulshadu baahan tahay runtii wana wax ku dayasho madan Sheikh Xasan Cabdi Salaan oo ah gudoomiye ku xigeenka gudida abaaraha heer qaran iyo Sheikh Maxamed Aadan oo isna khasnaji u ah gudidaasi oo hadalka iska daba maray ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyay shirkadda isgaarsiinta geyiga ee tala Soom oo ay sheegeen in aanay la'aanteed waxba u qabsoomeen ugu horreyn waxa ay ugu mahadceliyeen in tala Soom noqotay shirkaddii ku dhiirratay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha deeqdii lacageed ee ugu badnayd oo dhan 500,000 dollar oo ay maanta gudoonsiiyeen gudida abaaraha iyo lacagtii hore ay bilowgii abaaraha kaga qayb qaateen sidoo kale waxay sheegeen gudida abaaruhu in adeega saad uu noqday kii sahlay in lacagtii ugu tirada badnayd u soo xereeya abaaraha waxayna u mahadnaqeen tala Soom kuna ammaaneen mas-uuliyadda ay guteen shirkadda tala Soom waxaana hadaladii gudida abaaraha ka mid ahaa
marka mahadnaq runtii mahadnaqayna maanta telesob waa mid ay geeyaan oo mataysteen waxaa runtii anigu mahadnaqaya erey kooban oo xalay jasaakum llahu khayra deeqda maanta ay bixisay dee qiyaastii runtii garan karaa waa deeq miisaan leh oo culays badan leh waa deeqda ay dowladuhu bixin jireen hadday haweenaydii berigee tiri malyuun kuma ankii dowladu isku caawin jireen waxaa runtii waa deeqda dowladuhu bixin jireen way haqaateen ganacsadihii ugu socodka badnaa ee ugu soo riista badnaa xagga dhaqaalaha ee ugu faraha badnaa waxaa ganacsadaha saad ilmaha yaree 500 iyo ka kunka iyo ka waxa weeyaan ayuuha abaartii hore ee galbeedka u badnayd markaanu xisaabteedii xidhnayd anigii tifiyada ka sheegnay ee aanu ganacsatadana isku darnay macaa shirkadiina intaad bixiseen isku dar ganacsadihii ugu cuslaa saad buu ahaa gebagabadiina waxaa shirkadda Telesom ay guddida abaaraha ku wareejiyeen lacagtii ay ugu deeqeen oo qadarkoodu dhammaa 500 oo dollar waxaana halkaasi lagula kala wareegay jeegii lacagta lagu qaadayay Telesom ayaa noqotay ganacsatadii u hurtay lacagtii ugu tirada badnayd abid inay ugu deeqaan abaaraha si loogu badbaadiyo kumanaanka qof ee la ildaran saameynta abaaraha deeqdan Telesom ka timina waxa ay ku soo beegnaysaa xilli ay sii xumaanayso xaaladda adag ee abaaraha gobollada bariga Soomaaliland ayna soo yeedhayso qeyla dhaambaani Cali Mahdi Jibriil Televishanka Caalamiga ah ee Kalsan magaalada Hargeysa